wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar oo maalmihii ugu dambeeyey safaro kala duwan oo ku aadan xog ogaalo noqoshada xaaladda dadka ee gobollada deegaanka soomaalida ayaa waxa ay madaxweynaha iyo wafdigiisu kulan is-xogwareysi ah la yeesheen qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada hargeyle ee gobolka afdheer ugu horreyna madaxweyne mustafa maxamed cumar ayaa shacabka magaaladani la hadlay waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda sidoo kale madaxweynaha ayaa shacabka u sheegay in ay xukuumadda deegaanka soomaalidu ay waddo dadaalo iyo mashaariico horumarineed kuwaasi oo daboolaya baahida dadka shacabka ah ee gobolkani afdheer guud ahaan socdaalka ujeeddadiisu waxay ahayd inaan soo indhaindhayno baahiyaha jira ee gobolka isla markaana aan haddii ay jiraan qaybo ka mida bulshada oo tirsanaya dabashooyin aan soo dhegaysano wixii macquula ee laga qaban karaan ka soo qabanno yaa ugu muhiimsanaa waxlaha kolley ugu sii muhiimsan waxaan ka wada hadlay madaxdhaqameedka iyo hogaaminka siyaasadeed ee gobolka soo jeeda haddaan wax ka sheego mashaariicda hadda dalanka mutadan gaaro gudahood miisaaniyada loo hayo ama la bilaabayo ama hadda in la bilaabo la qorshe jiro ama socdaba oo bilaabay in maaratay qandaraaskooda la bixiyo waxaa ka mid ah mashruuc leebta oo soo aroo degmada godgoda waxaa ka mid ah 100 guri oo lala dhisayo hargeyle waxaa ka mid ah oo qandaraaskoodii socdo hadda la bixiyey oo aan ahayn qorshe waxaa ka mid ah xafiiska maamulka oo ee gobolka oo halkan laga dhisayo hargeyle waxaa ka mid a 2 dugsi sare oo midna laga dhisayo qoxle midna laga dhisayo baahey waxaa kaloo ka mid a ceelbiyood cadaade iyo cadoode iyo laga dhisayo godgod inahaas waa inaa hadda jira waxaa kaloo iyada meesha ku jirtaa in qorshe ay jirto leebta la soo jiido halka la soo gaarsiiyo jidkii dheeraa ee gudaha halkan isku xidhiyay in heer federaal lasoo gaarsiiyo waa la qabtay qorshahaas ilaa shalay waan kala hadlaynay dowladda dhexe oo inay jidkaasi loo bilaaba laga shaqeeyo waa ugu jiraa geesta kale odayaasha iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada hargeyle ee xarunta gobolka afdheer ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey booqashadooda waxa ayna sidoo kale ka warrameen baahiyaha ka jira magaaladani laydhka arrimaha laydhka ee gobolka waa laydh la-aan daraasaad baa la sameeyey dowladda federaalka xaggeeda xagga dowladda deegaanka awooddeeda maha laakiin in la dabagalo raytuu joogaa leerku uu taagan yahay halkan buu ka soo dhacayaa marka inaad taa culays noo saarto oo aad warqad qorto oo la dabagalaa laga maarmaan ah ku soo dhawaada xarunta gobolka afdheer salaanka bacdi waxa weeye waxaan ka dhegaysanay halkan khudbaddii madaxweynaha wax aad iyo aada u fara badan oo waxa weeye horumarkeenna iyo nolosheenna ay ku xidhan tahay gurigeena waxa weeye hadda baahiyihii jiray waa la taabtay oo dhowrkii qof ee hadashay si dhababay yay u taabteen intaa waxaa dheer waxgaradkii magaalada say u badnaayeen xalay waxa weeye shir aangalle baa jirtay annaga iyo hogaaminta iyo madaxweynaha wax alla wixii la tabahayey ee wadaxaajood ahaa iyo wax alla wixii raa'yi ahaa iyo wixii aan qabnay iyo wixii maaragtay isqancin iyo dhan walba ahaa aada iyo aad baan uga wada hadalnay intaasi kadib ayaa waxa uu wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayay ay u soo jeesadeen dhankaasi iyo degmada jarati halkaasi oo si heersare ah loogu soo dhoweeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada jarati sida odayaasha dhallinyarada waxgaradka iyo cuqaasha qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si maqaam sare ah ugu soo dhoweeyey degmada jarati madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida iyo wafdiga uu hogaaminayay dareenka soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida ayaa waxa uu ahaa sidan intaasi kadib ayaa waxa uu madaxweyne mustafa maxamed cumar shacabka magaaladani jarati kala hadlay goob fagaaraha waxaana uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey ay ku dheehan tahay wadaniyaddu iyo soomaalinimadu waaya mar kale asalaamu calaykum aad baan idiin salaamaynaa soo bixitaanka soo dhoweynta qalbi wanaagga aad noo muujiseen aad baad ugu mahadsan tihiin magaalada jarati waxaa weeye magaalo weyn oo
sida aragtaan shacab badan leh waxa taas keenay waxa weeye maadaama ay tahay meel dad kala duwan oo Soomaali ay ku wada nool yihiin marka magaalada dhaqan ahaan magaalada magaalo waxay ku noqotaa waa in dad kala duwan ay ku noolaadaan hadii aan dad kala duwan imanaynin oo meel lagu nool yahay noqon magaalo ma noqonayso marka aad iyo aad baan muuqataa magaalanimada iyo maaragtay Soomaalinimadu waa ku naasantiin waxaan u soconay inaan indhaindhayno baahiyaha shacabka waxaan yeeli doonaa wadatashi iyo kulan aan la yeelan doono waxgaradka iyo odayaasha iyo maamulka magaalada wafdiga uu hoggaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waqti xaadirkani ku sugan degmada Ceelkari oo ka tirsan gobolka Afdheer isagoo ku sii jihaysan dhankaas iyo degmada Imey iyo Raaso Saada Baas Ali Televishinka Caalamiga Star xarunta degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer